doodan waa dood cilmiyeed, waxaan rabnaana waxa aan halkan ka sheegno inay noqdaan natiijo dadka kale ee aan halkan ku sugnayn xitaa wax u tari karta oo ay ku noqon karto wax ay ka ambaqaadaan. Su-aal kasta oo laga jawaabayana waxa ay leedahay 3 daqiiqo oo jawaab ah. Waxaan rabnaa marka doodan oo dhanba in ay 60 daqiiqo noogu soo gabagabowdo, wax nuxur lehna ay nooga soo baxaan haddii aan leedno. Marka intaasna inaan ixtiraamnaan rajaynaynaa. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan siiyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Isbahaysiga ururada bulshada rayidku ma leeyihiin aragti siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka 2020-2021? Haddii ay leeyihiin, sidee u eegtahay? Dadka bulshada rayidka waa leeyihiin aragti siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Aragtidaas waxay tahay in doorashooyinku ay ku dhacaan si xor ah, xasilooni siyaasadeed ay keenaan. Annaga muhiimadda aan ka leenahay doorashooyinka siyaasiyiin waa taas, in doorashooyinku ay noqdaan doorashooyin si nabdoon ku dhaca, dadku ay ka wada qayb galaan, xasilooni siyaasadeedna abuuro oo aanan aad xun ku reebin bulshada. Markaan leeyahay talaha ku yeeshaan dadkun waxay la tahay waxa doorka bulshada rayidku u yahay inay dhiirigeliyaan, suurtagalna ka dhigaan in shacabka ay talo ku yeeshaan siyaasadda dalka halka ugu wadaayo iyo waxa ay tahay iyo waxay noqonayso. Marka annaga aragtidaas ayaa leenahay danaha bulshada rayidka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay meesha ka saareen in doorashada 2020-2021 lagu galo xisbiyo ama nidaamkii xisbiyada ee la rajaynayay. Hadda ma kuu muuqataa marka in xisbiyada ay meel uga bannaan tahay in ay kusii lagu yeeshaan arrimaha doorashooyinka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan sokeedgalayaasha iyo ragga cilmibaarista martida dood aan ku dhigi jirnaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waan ku barxsanahay markii ugu horreysay inaan farada imaado dhowr jeer hore loogu martay qaaday, laakiinse safaraan ku dhigi jiray aan soo qaybgelin, laakiinse hadda isoo qaybgelisa inaan soo qayb galo. Markaan u gudbo su-aasha jawaabteeda oo toos aan u aadi doono, intaa adag ka jawaabin, horta su-aasha waxaa rabaa in loo laabto wax yar baa garan hadda inaan ku laabto ah. Horta Soomaaliya hadda aan joogno 2020-ka ma leedahay axdaab rasmi ah oo u diyaarsan inay doorasho ka qayb galaan. Ana waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo federaal ee baarlamaanka jamhuuriyadda golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Axdaabtana guddiga anaga hoosega ka shaqeeya, axdaabta iyo shuruucnaha shuruuc ay ku shaqeynayaan. Markaad fiirisid, waxaa jira 100 xisbi ku dhawaad, 100 xisbina oo kumelgaar, kumelgaarka ay yihiinna nuwal qaarkoodna macnaha ma ahawa ma isna wadnaa xisbi ugu sameeya. Qof walba iska soo tago ee guddiga doorashada madax bannaan buu tagayaa 500 dollar uu bixinaya xisbi aan haynin. Sharciga axdaabta ee weli aan dhamaystirnayn markaasi baarlamaankii 9 ee aan sayeen waxaa ku qoran xisbiga inuu leeyahay markala qaabiswaj laga soo tago. Shuruudaha ugu weyn inuu leeyahay waxaa waaye inuu ka diiwaangasho ama inuu xarumo ku leeyahay 9 gobol oo ka mid ah 18 gobol ee Soomaaliya, 10,000 oo macnaha xubnaha inuu leeyahay xisbigaas. Wax haddii la hadda buuxiyo lama hayo, wax lagu kala tabeli mala kulli waa kumelgaar. Intaas waxaa dheer sharciga axdaabta review lagu sameeyey golaha shacabka marti aqasar weli ma aadin, madaxweyne masiixi ugu yaalaasaga boolkaasi. Marka nin walba xulaya xisbi waan ahay, saamiley siyaasadeed baan ahay, deegaanku ma dambeeyo, dadku ma dambeeyo, idoo matala ma laha, qof keliya iska socdo qaarkood iska yahay qofka ciladaha jira ee rasmiga axdaabtaha u baahan waa taas. Hadda door lagu bannaan waxaan qabaa door ugu bannaan, door ugu bannaaneen
الدور الثقافة عندنا بجد ولا ما الدستور جاي دور الصدق بن أفر الاتفاق وفرت فيه المشكلة وعلى مدرسيها لحزب فر الاتفاق مرك حزب كلا وهذا على كلا بجد إنك سواء تقوم هاي الشرعي اللي عن سبيل لفتسة وضعك عاد لو خلده شرعي الدور الصدق وضعك صوبالي قرصون أدي لوسع هو ها صوبالي بحكالي صدور الثقافة عدى فور بو اتفايقة حزبية إذا لفت الرقاء وحس ولا وقيل الله كانوا فرمان سيد السكوت معناه دو يهي مواضي السكوت فليه مواضي كل حق ولا يهي إلا الدور طب حنو الدور لكن سعي الآن سعي هو ها وهي دورا كتا لكن سعي دورا كرالي كرسي غيه يوم الأسكال وهي قليل كتا لكن لم تتمت وحاصوا الله فرق الكرة حسنا لفت الجنة فهموه وطلت الموري اللي وين ما هو قوتا نوعا خيوه مكتاز وحان قواقهم وبنان و بوسعه و حزبيه مجرى ما دام دور الثقافي عضو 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 لكن عضو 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 صوماليا ودولة مدح فرنان قولة نظام كأسحاق كل سنة نظام حسبية ربما يقف في عط وحن سيطرع أن ما مدي ذلك المثلاي يشوري أما بدنا رفض أحد عمد اللي ما نصوى دوراني عالم اللي ما نصوى تبتقي الديغان وكسو الجيرة يدعو نقبيز غير سنة قبيل لكن دار ديغان ميرا wuxuu ka gadaa fikirkiisa siyaasadeed iyo bulshada arimaha bulshada ku aadan oo wax ka qaban karo deegaankaas oo soo bandhigaya dadka marka uu codaynayo waxay leeyihiin ninkaasi soo dhigay aragtidaas waa nin lagu habboon waa dooranayna codka ku siinayaan sidaa hadduusan lahayna ma siinayaan waxaan la ognahay dalkan in uu kusoo socday for the last since 20 4.5 كنت اسمه نظام لا حزبية بغل شروع بلوغ الجيل دستور كحرم كولاية هاي وقلت هذا في اللي وانو بقارة اي نغير الجوغان على سترى الناس الدستور كنوبر نحطا انتار نسكب على المريو قدر كتوبان كولاية هاي دولتنا جمهورية الديمقراطية الصومالية وضل كل سنة نظام كأسحار كبغل قدر كتوبان هذا كأسنا دمانا بحسان ومت صومالي العالم في مالك جوتمان لأحسان had mar leeyseen xildhibaan keenna barmiyarada dhin amerika iga taagan jawaabtu ka bixinay nidaamka asxaabta badan dadka ay u sirti jiray qodobka koowaad baan sheegay dastuurka waxaa la sameeyey dastuur ama xeer ku gaar ah xisbiyada oo nidaamka asxaabta ku dhisan ayaa la sameeyey oo dalka laga sameeyo golaha baarlamaanka ay baas marayeen ay baaskareeyeen oo loo coday waxaan ku xumaa xildhibaan ku coday hadduu ka maqnaa waa meesha laakiin hadduu isugu coday inuu waa baaqi hadduu coday inuu haddana baal maray waad weyn karay uu leeyahy ma jiro waa laba saddex waxaa la sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo xaliimo yaray ay madax u tahay oo loogu talagalay dadka inay xisbiya ay maarata ay doorasho ku geliso annaga waxtaamna xisbiyada haasatan anigu udoono ku xigeenka xisbiga cadaalada iyo midnimada ee tiir anigoo ku matalaya mas-uuliyaddayda iyo magaca xisbiga waxaan leenahay lix gobol ee xafiiso ku leenahay afar sanaan soo shaqaynayna kharash baa nagu socda bil walbaan bixinno shaqaalo badan aanu leenahay dad badan oo volontariyaa ka shaqeeya oo mataqaana ku dhiirigelinaa dhallinyaro badan baan arbinaa ku arbinaa habka xisbiyada dalkan siduu bixi ka maalin qofkii cod uu helaya waxaasoo dhan hadafka laga leeyahay waa hadaf ah qofka aan xilli karin
kiisoo helo 10 xildhibaan, kiisoo helo 5 xildhibaan, isagoo sumadiisii wataa
حزبيتين لحدي قبل يتخرج الشرائح شارع حبيش ورجينا هنا من هو هذا كذا الدوان لا يوصل في الدوانة تدور الدوانة فكسامي وفي هذا الدوان دور شمرة وطول أعلى لكن وحنا ذا ينك حتى سؤالها سوق وقتين هنا هربوزي سان في سان الشرعي يعني لو كان شرعي ولي هاي وشيء جاي تصور ولي هاي شروع كلا البرلمان بس فيه لحين وصي حاجة ينيك الشعب كمدة لينيك ربع وحدة هذي ودي أما قط شعب ويا رضا مرة كل سقط إلى دبيرة كمدة لك سيد الله حكمة وقط دبيرة قط السياسي هنا إذا هو دولاني إنه تشرعي وقطن تينيك أو صف حسان و تفكين أشركة قبل إنسان هربو دان وتراهلا إنك شرعي وقطن تي وركيسي وفي عنوية هاي وفي عية هاي أنا خيال مش قايله، وحقبت ترك الحقيقة كله اللي هي مهمة، حسنا الخيال هذا وده كان مهمة، وده كان إنه قرر شقق في عدو هذا، حزب هذا، دستور في قرآن هاي، كل ما تقول قرآن حدي ترى مرة، اللي صار كان مهم، لكن شو حال هذا الله وحوله، لو كل إلا واتك حتى يجوبنه، أقول صورنا ما أنت بيشوف ثمرة دلناش. والدولت الصومالية متفلات كل الجوية هاي، والبرلمان كوري لصوت وقت سنة توقف أكتوبر، لو كوري لحد توقف لصوت وقت وقت البلع كه صوت هاي، ولويش الشيء وقت بدون تسول بيجي دور سوق في عضها، وأنا كريش كي دور سوق في عض كي هذا كل شيء يعيش على الصومالية، هنا كده القاتن حزب كده القاتن رحت له، مك البرلمان كان يجي يذكر الخلطة هي ولا لا هاي، ودور سوق في عضة وحزب وفرق وانتفاع. أو تك قدم كأيه في سبورت واتفاق كذا جديد ما كم يعني، وها مثلا يعني دور سقف عضو خانوا قالنا لو هو ولا لا يعني، يعني كده دولي كسر جري كران، لو هو في مفتي كسر جري كران، لو هو كله لو هو مواد الصومال ولا هو كتب تام كرتاس أنا دور سقف عضو آخر، وأنا كرسي هذا كسمائي ويالو كرسي يعني أنا كفر فيه دفوع ساس كله كفر هذا، هنا الدفوع سقف كنا أنا تك كسمائي دولي وربو هو مواد كسمائي ولا شيء. لكن تشوفه سكوتي يسكت حزب الوان حسب الملك هو حزب الجوجل يعني بس عم واقع يعني ما عجب هذول خلينا واقع ما كان قصة كبره وعنصر العوان يا سرعي الأساسي أحزاب سحوية سرعي حزبية حتى يلا البرلمان كأحد قرها شعب هو أنسيه قرها لو أنسيه برلمان سيارة أنسيه بيجوا المسلمين السوق هنا أكثر مهم السوق حقوق قرن سرور قطن ومرأي قطن قرها أقبلها وقال
هذا هو
cabsi badan ku qabaatay waxa uu bixiyay markaas waxa dadkii dhan waxa ka difaac gale doorashadii inay sanqad mid lugu qadiis gale amaash ku baxay markaas dadku leey fikiraa oo fikiraa in la helo nidaam sax ah oo dad oo aad oo si dimuqraati annaga yaa rubanidi ina doctor ina hadda yaa dad oo rubu sidii laakiin waxa rabnaa inaan control ku yeelno waa kriteriyada ergada lagu soo xula inaan kriteriyo laysla ogol yahay aan keenno kriteriyas aan ilaalino dadka ergada lagu soo xulaa inay fuliyaan oo aad marwalba aan ku jeegreen inay kriteriyas taa waxaa ugu dalleyna waxaa ugu dalleyna waxay tahay in dhibaato hadda laga qabsato doorashada marqabsada oo baarlamaan waxaa ku dul shaqeynaynaa nidaam xoldana ku dul shaqeynaynaa rabaa in wax saxa ka soo saara si loogu soo saaro marka waa inaan ku yeelnaa control ergada kriteriyada lagu soo xulaa annagoo kujeegreen talabaad waa inaan aan wacyigelin badan ka sameyno in nidaamka doorashada ognahay inuu constitutional ahayn uusan abuurin khilaaf keeni kara in dadku isu jiraan waxyaabaa doorkaa rabnaa ka qaadan annaga doorkeenu maaha oo keliya election electionka intuusan dhicin kahor dooraan leenahay kadibna dooraan leenahay oo ah raadkuma inuusan reebin raadkumana uusan bilaabin si taas aan ugu qeyb qaadanana waxaan ku degelin doonaa haddii alla yidhaahdo in nidaamka doorashada raacay inaan ku kontroolno dadka hoosha ku wado taas waa doorkeena aad baad umahadsan tahay salaamullah aan siin doonaa 101 301 201 nambar kastoo la dhaho oo la sheego oo waxbaa lagu soo qolaa la dhaho nidaamka la go-aansaday hadda annagu banaankaan ka naasha inuu ku mariya haddaan nahay xisbiyada mana raacsanin mana soo xulayno waxbana kuma lahaan karno fikirkaas fikirkeenu waa cad yahay waa qof fiico fikirkaa dheeraan ku soconnaa ummadda soomaaliyeed one day inay dhacdo doorasho qof fiicood ayaan rabnaa bes wax kaloo rabno lama arko ciddii markaa gadaal u noqonayso afar iyo saddex ka dhiganaysa iyaday jirtaa ciddii hoos sixanaysa iyaday jirtaa shiishada hoose ee lagu baalmarayo dastuurka qaranka iyo xeerosaaskii xeerka xisbiyada lagu baalmaray oo dhinaca laysla dhigay waxaasoo dhan nama quseeyaan waana wadaynaa runta haddaanu xisbiyada doodaanu samayn doonaa cilmi baaris badan laga samayn doonaa arrimahaas oo doodo fadhiya waxaan samayn doonaa aragtiyaal fara badan baan gudbin doonaa bulshadaan la wadaagi doonaa bulshadaan u sheegaynaa inay maslaxad ugu jirto dalkan isugu u dego deganaansho siyaasadeed dhaqaale abni si uu u helo inay ku xirantaa qofka muwaadinka soomaaliya inuu codkiisa u dhiibto qofku raalli ka yahay one day inay dhacdo aan aad ugu mahadinayaa xildhibaan cabdicali oo runtii dareenkiisu dimuqraadiyadda iyo jis ay leedahay afka loo mara yaqaana ku jira ka hadlay waa soo dhaweynaynaa runtii waa ka rajaynaynaa insha allah nidaamka hadda la heshiiyey oo la sheegay kulley annagu waxaan soo dhaweynay shirkii 123 ee guusamareeb wixii ka soo baxay waa wax saxiixan bay ahayn dokumentka cad oo la wada saxay ahayd qaybta kaga aadanayd wixii doorasho ku saabsan waa soo dhaweynay laakiin marnaba anagu ma diidanin marnaba ma diidanin waxaan raalli ka nahay wada shaqaynta xagga hay-adaha fulinta ah maamul goboleedyada wahad fulin oo hoos timaada wasaaradda arrimaha gudaha sida nidaamku u yahay federaalka nidaamku u samaysan yahay sidaa darteed in dowladda federaalka iyo hay-ada iyo maamul goboleedyada inay wada shaqeeyaan oo isugu walaalnimo oo soomaalinimo oo mas-uuliyad ku jirto oon tid fortaad ahayn oo korkorkutaag ahayn ay u shaqeeyaan annagu marnaba ma diidan baarlamaankuna kanna waxaan u aragnay heshiis siyaasadeed inuu noocaas ka toosamo laakiin marnaba umaana arkin heshiis siyaasadeed oo qaranimada soomaaliya lagu horumarinayo oo dimuqraadiyadda lagu horumarinayo oo xisbiyada lagu dhisaayo oo hadaf qof iyo xod loogu dan leeyahay inuu yahay heshiis kale hadda dhacay uma aragna marna marnaba aamiley waxaan rajaynaynaa insha allah markii baarlamaanka la geeyo saaxiibkii cabdicali iyo tiimka inta la aragti ah inay arrinkaasi ay ka qaadan doonaan waajibaadkooda ka gudan doonaan aadoon xildhibaan cabdicali oo gacan taagtay ayaan siin doonaa kadibna dadweynaha ani hal su-aalaan ka rabaa inaan weydiiyo gudoomiyaha society tahliil waxay tahay fiican u dhigi oday dhaqameed culumaadiin inay soo xuli doonaan ergada shabaab waxay ka mid yihiin ururada bulshada yaa diidaya inay xildhibaanada soo xulaan sidee
No. Shallow. يا قلده يا هرت دتك وخبا لا قلده تري يا قلده يا انا شرعي ان ان اوغيسني قولها شعبك تتهي يا وخ قلده بل نو عاد دتك نقلده انا وحن هيسنا ان شرعي ادي لفتك اد اوروسي سلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مغيري هو حسن محمود محمد اقصد مغيري واحد كبر في لو حرام انا شيء احسب حرام انا شيء ماشي حقوق كيف قال لك ما بضل انت شرط يعني صوت في كور دور شغل في قدربين انه بحين انه شيء جاي اني وقت كان قفر قفل بين القضيه ايران مرك احسب هل من عدي لها شلي مركو مدحوينه داي دور شغل في قضاء دعيس مدحوينه ان راعي داي هبينا ريت مدحوينه وحو شيغي ان دور شغل في دعيس حد بي كسو جيران مرك وحا ليهاي أحسابك حتى أصل ميسان ضدك أما بلنيردان أما صوماليدان إن أكوهر مريسان أخر تسنة وطنك المتحدين اللي في سويع دماتي دور شقو في عدن من أحويني يا شيغي إنو قاري باري وقت جينا هو إيمان دونا بوس اختفوي وشقية من أحوينها كنت عقية قابكي حد سجيحين قابكي حد سجيحين ومو شقية مثل كالي ستحل دعال شرقي عن مصريحنا وركوزه ويسخلافه وحيلاي وحيلاي شرعي قام مصرحنا حتى رأي يقول كنت أرسل عيه بقولي كنتني بقولي كود خفضة دي صوبح له أنا يساسي نلطح وحمركة دي لسنة وحافي عن إلي صوبحين بين هذا الرجالين أنا تصاريت أحسابك هشيقا وطنك أريد أحيلي بانا نحيل ما عمت علي وحور حاجة در يمين وروا شرعي قاني وسنجرين حيلي بانا مركبة لأوكال بحان هو كراش دول ميركو وشرعي قام أقو يكو استحى يو مسونا قد الديني بالدورشة يعطك أما هذا سوجو أما هذا سيجو لم يشي ذا أما حلونا غلو بك عني وحاو جيدنا دورشة قفي عضو مدع دوتو وحاطن ما هو جرته يلو ساميلين السياسيات يبوشي القوز بلقنا عسيين إنه دورشة عجع دوتو وعني لا كنت أغيرا إنه دورشة عن دعوه بلحوينا أنو شيء يسن شال إنا رعا عبت عليا كميدا حتى أنا أساعد هي أكنت أغيرا نبال إنه بغولي كون نقفض عديسو إن شاء الله غير أكسو بعدون سؤال شعبي ها حوا نكال دير وحكا أوكي ديور يا كالي إن بلارتو حندنا دور شقفي علن قبلنا لا وانت بس سامع لكن صوت قل لا تبو ملنا يو صوت طاعة حسبي لو قلتو محليهن أنا ما هو حرمنا هنا نصحنه دور شقفي هنا سماري كده حلو ما كده إكرت صوت طاعة dankii amaa koobalta aad u liitaa ilmaahan inuu sheegeen deegaan oo laakiin gudub si ku socda asaga waxa uu diin lahaa sidee ku suurto gareysa inay dhacdo doorasho iyo qof iyo cod inkastoo madaxweynaha uu dhahay doorasho qof iyo cod ay dhacayso laakiin ilmaha Soomaaliya inay ka dhacayso sababtoo ah waxay jiraa caqabado fara badan laakiin su'aashaas waxaan rabaa in la iga shaafiyo in badan uu waa weydiiyay dad badan laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan gudoomiyaha uu iga jawaabo doorashada qofka ku dhacdo marka mudane ee tahliil su'aashaan weydiina waxa waa maadaama oo society-ga oo metelaayo oo lagu xana xusay in xilibanada iyo qaabka uu soo baxay wax walba ay marqaati ka naqanayaan maxaan aan adiga ku haleyn karnaa aan waxay ku soo baxayaan si cadaalad ay ku soo baxayaan aynan naqan la maroorsan ee shakhsiyaashii saxiixay aynan jaadkooda ay ka soo baxsan doonin hadii ay ka soo baxsadaan aadan marqaati ka naqan ee noo sheegtaan idan aadan ku jirin aadan marqaati ka bulshada aadan u mateleen positionkaas hadii aan si dhab ah u mateleenina su'aashaas ku idinaya waxa laga hadlayo waa siyaasad iyo doorashooyin markii la yiraahdo kala siyaasadda Soomaaliya doorashooyinka dhacay ka hadalna waa kala ila waalo macnaheedu Soomaaliya waxay soo martay marxalad kala duwan waxa lagu soo dooranay hanaanka qabiilka taas oo loo arkay hal dadku sibe u dhaayayeen 4.5 4.5 laakiin waxaan aaminsanahay